marka la isku soo noqod wanaagsan su'aasheena maanta ninkaani waa aktar caan ka ah saacadda filimada hindiya haddaba nala wadaag haddii aad garanaysid magiciisa rasmiga ah waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta nin lagu magacaabo ijaara inuyoshiki waxa uu ahaa ninkaani nin shaqaale caadi iska ah waxuuna ninkaani ku dadaala jiray sidii uu qoyskiisa ugu farxin lahaa ijaaro waxa uu dhowaan iibsaday guri cusub kaasoo ku yaalla xaafado wanaagsan gabadhiisa maari iyo wiilkiisa takishi ayaa ku faraxsan guriga weyn uu aabahooda u soo iibiyey iyaga oo faraxsan ayay isku dayayaan inay galaan gurigii laakiin marka ay gudaha u soo galeen waxaa loo sheegay in gurigooda uusan gurigaani ahayn waxayna yimaadeen guri iska yar maxaa yeelay aabahooda ijaara wuxuu iibsan karaa gurigaani oo kale isagoo markaas ku iibsaday lacagtii uu aruurinayay sannado badan laakiin caruurtiisa waxay ka xumaadeen guriga uu isaga u iibiyey waxauna u sheegayaa caruurtiisa inuu u soo iibiyey cuntadii ay jeclaayeen balse ma jiro hal cunug oo isaga dhagaysanaya kadibna ijaara waxa uu keligiisa iska cunayaa cuntadii maalintii xigtay ijaara waxa uu imaanayaa shaqo maalmeedkiisii waxauna soo baxayaa goor dambe isagoo markaasi soo aaday gurigiisa intii uu dadii soo socday ayaa waxa uu meel mugdi ah ku arkay koox moriyaan ah waxayna lacag ka dhacayay nin kale waxauna ka fikiriyaa ninka ijaaraha inuu caawiyo ninkaani laakiin isaga waxa uu ahaa mid fulay ah markii uu soo jeestay waxa uu arkayaa gabadhiisa maari taasoo niyad jabsan iyadoo markaasi daawanaysa waxayna xasuusinaysaa inuu isaga fuli yahay markii ay guriga ku soo noqdeen ijaaro waxa uu fadhiyaa gurigiisa hortiisa isagoo markaasi ka fikiriya noloshiisa ma jecli inaan filimka kaa dhexgalo balse haddii aad weli iska daawanaysa oo aadan noolaa garanin noolaa garee si u gaaro muuqaalkeena saaxiibo qurux badan sida adiga oo kale haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir si lama filaana waxa uu arkayaa ey xaggiisa u soo socdaa waxa uuna eygaani rabaa inuu waraaqad tuso waxuuna ka qaaday waraaqaddii waxaana waraaqaddaasi ku qornaa magacayga waa hanako fadlan i daryeel ajiiro waxa u naxariisanayaa eygii laakiin xaaskiisa waxay doonaysaa inuu eygaani iska fogeeyo waxayna sidoo kale u dhiibaysaa warbixintiisa caafimaadka taasoo sheegaysa inuu u baahan yahay baaritaan kale maalintii xigta ninka ijaara waxa uu soo aaday cisbitaalka si uu markaasi u soo ogaado xanuunkiisa balse waxaa loo sheegay inuu qabo cudurka kansarka heerkiisa saddexaad waxa uuna ku faafay jirkiisa oo dhan taasoo u ogolaanaysa keliya inuu sii noolaado dhowr bilood isagoo markaasi murugaysan ayaa waxa uu wacayay xaaskiisa balse wixii ku jiraysaa taleefanka ka hor inta uusan u sheegin arrintaani kadib iyadoo goor habeennimo ay tahay ayaa waxa uu ku soo laabtay gurigiisa isagoo markaasi murugsan oo oynaya waxaana la joogay eygiisa oo keliya markaana waa uu soo baxayaa isagoo markaasi ku soo cararaya dhanka beerta waxa uu mar kale arkayaa eygiisii haneeko oo hortiisa taagan waxa uuna ogaanayaa in eygiisa haneeko uu yahay midka keliya ee dareemi kara xanuunkiisa waxa uuna ku kor oynayaa eygiisa isagoo markaasi raaligelinaya eygiisa dhowr irbiraqsi kadib waxa uu arkayaa nin kale kaasoo fadhiya kursiga beerta isagoo markaasi hortiisa fadhiya isla markiiba iftiin ifi ayaa cirka ka soo dhacay iftiinkaasna waa uu sii weynaaday isagoo markaasi qabtay beertii dhammayd ninkii ajiiroha iyo ninkii la joogayba waxaa ku timid geeri deg deg ah maalintii xigtay ajiiro waxuu ka soo toosay beerta waana halkii uu shalay joogay waxaana halkaana la joogay eygiisa isagoo markaasi yaaban ayuu soo qaatay okiyaalihiisa markaana waa uu soo baxay isagoo markaasi wata eygiisa waxa uuna soo galay gurigiisii intuu gurigiisa joogay ayaa waxa uu arkay inay gacantiisa isku beddeshay qalab hub u eg waxa uuna matagay quraacdii u cunay aad ayuuna u argagaxsan yahay waxa uuna isku fiirinayaa muraayadda waxa uuna madaxiisa ku arkayaa nidaam kale oo kala qaybsamaya midba midka kale jirkiisa oo dhan waxa uu isku beddelayaa mishiin waxaana soo baxday iftiinkii yaabka lahaa kaasoo ku dhacay xali inuu ka dambeeyey inuu isaga dhan isku beddelo qayb ka mid ah shisheeyaha iftiinka duulinayay sidaasi daraaddeed waxay dib u soo noolaadeen iyagoo markaasi mishiin ah hadda waxa uu leeyahay awood ka sarraysa bini'aadamka iyo awood ka sarraysa mishiin kasta oo yaalla adduunka ninkii xali u arkayay kaas uu ku wada dhacayay iftiinka waxaa lagu magacaabayay hiiro isagana markaasi waxa uu helay awood sare waxa uuna aadayaa guriga saaxiibkiisa ee nayuki waxa uuna gacmihiisa ku tooganayaa shimbir duulayay bilaa qori la'aan kadibna waxa uu saaxiibkiisa nayaku geynayaa meesha baabuurta la dhigto waxa uuna hiiro soo bandhigay wax la yaab leh isagoo markaasi dhaqaajiyey baabuurtii mid ka mid ah nayuki waxa uu la yaabayaa awoodda uu leeyahay saaxiibkiisa hiiro dhanka kale waxaan aragnaa ajiiro oo weli ku jahwareersan arrinkaani subaxdii markii uu gurigiisa ku soo laabtay ayaa waxa uu arkayaa shimbir dhaawaca kaasoo waddada dhinaceeda yaalla waxa uuna kortaagayaa shimbirkii waxa uuna ku bogsiinayaa gacmihiisa shimbirkiina waa uu caafimaaday isagoo markaasi duulay isla markiiba waxa uu maqlayaa hooyo ku calaacalaysa inay wiilkeeda dhakhaatiirta u badbaadiyaan waxa uuna soo raacay codkii waxa uuna soo galay isbitaalkii waxauna arkayaa cunug yar oo sariirta isbitaal ka jiifa waxa uuna wiilkii gacmihiisa ka saarayaa wejigiisa cunugiina waxa uu bilaabay inuu bogsoodo sidii qoolleydii oo kale kadibna ajiro waxuu ku soo laabanayaa gurigiisa maalintii xigtay ninka nyuka waxaa caynaya ardaday ay isu fasalka ahaayeen waxaana soo dhex galay ninkii hiiro ahaa waxa uuna isku dayaa hiiro inuu dilo ardaygii
balse saaxiibkiisa ayaa ka ciliyay Niyoko wuxuu og yahay awooda Hiro taasoo ka dhigaysa mid jecel rabshada Shion waa gabar ay isku fasal yihiin Hiro wuxuuna Hiro jecel yahay gabadhaane maalin ayay Hiro u sheegtay inaysan iyada jecelayn oo nabadbaadiyo intaas ka dib waxaana la barayaa Hiro hooyadiisa taasoo maqaaxid ka shaqeysa aabiisa waxa waa nin taajir ah hooyadiisna waxa uu tagayna kale Hiro isaga ma jecel aabiisa laakiin isaga waxa uu markasta booqdaa aabiisa isagoo markaas la kulmiyo isaga iyo qoyskiisa Hiro walaalihiisa sida isagoo kale ayaa had iyo jeer ugu faraxsan inay arkaan walaalkooda kadibna Ajiro waa uu soo baxay inta uusan soo gaarin gurigii ayaa waxa uu ku soo laabanayay aabiisa iyo qoyskiisa intaas kadib waxa uu ku xanaaqay xaaskii uu qabay hooyadiisa isagoo markaas halkaas ku dilaya markana ninkii Ajiro waxa uu bogsiinayaa caruur badan isagoo markaas jooga isbitaalka markana TV-ga waxa laga sheegayaa in Hiro aabiisa iyo qoyskiisa la baabiyay markana Hiro saaxiibkiisa waxa uu maleeynayaa inuu dilay saaxiibkiisa Hiro maxaa yeelay isagoo waxa waa mid dadka dilay isagoo markaas aan u adeegsanayn waxbada kadibna ninkii Hiro ah waxa uu lacag badan siinaa saaxiibkiisa si uu markaas afkiis u qabsado maxaa yeelay isaga ayaa ah mid ku dhow oo kaliya markana ninkii Hiro ah waxa uu ku soo noqonayaa gurigiisa isagoo markaas ogaanaya hooyadiisa inay qabto cudurka kansarka markay hadalkaas u sheegtay waa uu naxay isagoo markaas hooyadiisa habsiiyay maxaa yeelay waa qofka kaliya oo adduunyadani ka fiirsanayo Hiro waxa hooyadiisa u ballan qaaday inuusan u ogolaan doonin in iyada dhimato dhanka kale guriga Ajiro wiilkiisa ayaa waxa uu lacag ka xadiyaa boorsada hooyadiisa halka gabadhiisa Marina aysan doonaynin inay aado jaamacadda markaasna reerkii waxay ku bilaabeen foodo markaasna Ajiro waxa uu sheegay inuu qof walba xallin doono oo ilaalin doono Maria waxay u sheegtay in walaalkeedii takaashi lagu caayo dugsiga waxayna doonaysaa gabadhiisa inay dareesiso inuu san isaga wax jiraheen ma jirto wax ka xun inay familkaaga kugu jajasaan markaan Ajiro waa uu soo baxay asagoo markaas soo galay qolkiisa isagoo markaas bilaabay inuu la ooyo ciil daraadiisa isla markiiba ninkii Ajiro wax uu la kulmiyay ninkii Hiro ahaa waxaana la hadlayaa Hiro iyagoo markaasi cabaar sheekaysanaya waxayna labadooduba ogaadeen in dib u habeen ay ku sameysay nooc ka mid ah noolaha sare markaana ninkii Ajiro waxaa la kulmayaa saaxiibkii Hiro waxauna u sheegayaa inuu markaan isagu u baahan yahay inuu tababar qaato si markaas awooddiisa ay u noqoto mid sareysa intaas kadib Ajiro iyo saaxiibkii Hiro waxay markaas ku kulmiyaan garaash cidla ah waxauna Niyoko bilaabayaa inuu tababaro ninkii Ajiro isagoo markaas ku tababaray awooddiisa waxauna halkaas u dhigayaa caagad isagoo markaas dhahaya waana toogataa bilaa qori la'aan laakiin ninkii Ajiro ma awoodo inuu toogto bahalkaasi dhanka kale Hiro iyo hooyadiisa markaana waxay u tageen dhaqtarka dhaqtarkii iyo hooyadii Hiro waa ayaabihiin maxaa yeelay cudurkaani wuxuu ku faafay dhammaan jirkeeda kadib ninkii Hiro ahaa iyo hooyadiisa waa ay soo baxeen inta ay soo socdeen waxaa afarta geesood ugu yimid qolo booliis ah kuwaasoo doonayay inay xiraan Hiro waxauna bilaabayaa ninkii Hiro inuu cararo waxaana hal mar qabanaya ciidamadii waxuuna bilaabayaa inuu iska kala farjiyo ciidamadii intaas kadib waxa uu sii wadaa inuu cararo waxuuna bilaabayaa ninkii Hiro ahaa inuu mid u toogto intaas kadib ninkii Hiro waxaa la sheegayaa inuu isaga baxsad yahay maalintii xigtay Hiro waxa uu la kulmiyaa saaxiibtiisa Shion waxauna ku codsanayaa inuu iyada gurigeeda ku noolaado maadaama uu isaga baxsad yahay inkastoo Shion ay la nooshahay ayadeeda midaasna waxay u sahlaysaa inuu Hiro ku dhunto gurigeeda waxaana markaana ninkii Hiro ahaa ku nool yahay gurigii saaxiibtiisa dhanka kale ninkii Ajiro ahaa waxa uu si fiican u baranayaa toogashada isagoo markaas uu tababaraya saaxiibkii Hiro waxayna warbaahinta iyo shacabkii bilaabeen inay u hanjabaan hooyadii Hiro iyagoo markaas ugu hanjabay inay dili doonaan oo ay ku dhibaateen doonaan wadooyinka Hiro waxa uu TV-ga ka arkay hooyadiisa oo saad u weyneysa maxaa yeelay booliiska iyo shacabku waxay diyaar u yihiin inay dhibaateeyaan isaga dartiisa markaan hadafkiisa koowaad waxa uu Hiro ka dhigayaa inuu markaana dilo qof kasta oo hooyadiisa xumaan u geysta waxa uu isla markiiba ogaaday inuu dadka ka toogan karo taleefanadooda iyo kombiyuutaradooda isagoo markaas isticmaalaya internetka markaana ninkii Hiro waxa uu bilaabay inuu toogto dhammaan dadkii wax ka sheegaya hooyadiisa isagoo markaas ka tooganaya shaashadda isla habeenkaasi Hiro waxa uu tusiyaa gacantiisa robotka saaxiibtiisa Shion isagoo markaas u cadeynaya inuusan ahayn bilaadam waxauna u sheegayaa inay gacantiisa ku jirto duuliye waxauna markaan leeyahay awood uu ku duulo waxuna bilaabay inuu duulo isagoo markaas kor heebaya dhismooyinka magaalada dilalka magaalada ka dhacay ayaa gelgeliyay dhammaan ummadii ku sugnayd magaalada taasoo dadka ka dhigaysa mid waali ah waxaana markaana TV-ga laga shaacanayaa shar qofood oo isku dayay inuu dilo kuwaasoo ka badbaaday waxayna saxaafadda u sheegayaan inay ninkii Hiro ahaa ay ka arkeen shaashada taleefanadooda kahor inta aysan la toogin iyaga markaana waatana shoor waxayna ku jirtaa jikada waxaana Salma Filan uu soo weeraray koox tuuga iyagoo markaas bilaabay inay toogtaan ninkii Hiro waxa uu la dagaalamayaa dhammaan tuugadii isagoo markaas dilaya laakiin ma uusan awoodin inuu badbaadiyo saaxiibtiisa Shion markaana guriga waxa ku hareeraysanaya booliiskii iyagoo markaas doonaya inay qabtaan ninkii Hiro ahaa markaana Hiro ma jirto cid uu noolaado waxaana markaana maskaxdiisa ka buuxda argoosi
markaana ninki hiiraha waxa uu hal mar ka baxay daaqada isagoo markaas duulaya booliski waxay la yaabiyaan waxa halkaas ka baxay igoo markaas aanan fahmin uu la jeedada markaana waxaan aragnaa ninki ajiraha oo jooga gurigiisa ninki ajiraha waxa uu ogaanayaa waxa uu sameeyay hiiro isagoo markaas qoyskiisa ku boorniya inaysan isticmaalin taleefannada casriga ah laakiin sida caadiga ah maysan adeecin isaga maadaama ay isaga ka soo qaadeen markasta mid nacas ah hiiro markaana waxa uu jabsanayaa dhammaan shirkadihii iyo tv-yadii casriga ah kuwaas oo ku yaalay magaalada Tokyo waxa uuna dadkii u sheegayaa inuu ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa dhanka Japan wuxuuna qorsheynayaa inuu dilo dhammaan 120 milyan oo qof isagoo markaas baabi'in doona dhammaan wixii ku sugan waddanka Japan markuu arrintaas u bayaaniyay waqti muusan isku dhuminin waxa uuna bilaabay inuu mid mid u toogto dadkii boqolaal qof ayaa hal daqiiqo gudaheeda ku dhintay dadkiina waxay bilaabeen inay kala cararaan oo meeshaas waxaa ka abuurmay qas fara badan dhanka kale ajiro iyo saaxiibkii hiiro ayaa markaana la wareegay shaashadihii waxayna dadkii ku wargeliyeen wax walba iyagoo markaas u sheegay inay ka fogaadaan taleefannada casriga ah iyo kombiyuutarada qorshahoodina waa u shaqeeyay dadkan waxay joojiyeen isticmaalkoodii hiiro ayaa markaan ugu dambeyntii ogaaday inuu jiro qof isaga oo kale ah waxa uuna markaas go'aansaday inuu hiiro markaana bedelo xoogaa qorshihiisa waxa uuna bilaabay ninkii hiiro ah inuu dhowr gataal ku rido meelo kala duwan oo magaalada ah markaana magaaladii waxay noqday mid qiiqda oo baaba'da waxaana ku baaba'ay dad fara badan oo aanan waxba galabsanin markaana ninkii hiiro waxa uu yimid ninkii ajiraha isagoo markaas u sheegay inuu joojiyo waxaan balse midaas waa ku madaxadeegaya ninkii ajiraha waxa uu bilaabay inuu toogto ninkii hiiro ahaa kadib ajiraha waxa uu isku dayay inuu magaalada ka badbaadiyo dhammaan gataaladii markaana waa kuwaana waxaana markaana soo toosay ninkii hiiro ahaa waxayna markaana bilaaban inay labadooduba dagaalamaan markaana ninkii ajiraha waxaa la dhigay dhulka iyadoo markaas loo isticmaalay awoodda gaarka ee uu leeyahay hiiro intaas kadib waxa uu bilaabay inuu gataalo badan ku rido magaaladii balse waxaa midaas ka istaagay ninkii ajiro ahaa markaana waxay bilaabeen hiiro iyo ajiro inay markaana hawada sare isla aadaan balse markaana ninkii ajiraha waxa uu hiiro u isticmaalayaa awooddiisa sare waxa uuna u adeegsanayaa awooddiisa elektariga isagoo halkaas ku qarxinaya markaana waa uu soo baxayaa isagoo markaas u yimid gabadhiisa taasoo weliba miir daboolan waxa uuna haabadka ka riixayaa gabadhiisa waxaana u soo kacaysa gabadhiisii markaana waxa uu aad ugu farxayaa gabadhiisii oo u soo kacday laakiin isla markiiba waxaa soo weeraraya ninkii hiiro ahaa maadaama uu isaga weli nool yahay waxa uuna bilaabayaa inuu markaana la dagaalamo ninkii ajiro ahaa kadibna waxa uu tuuriyaa gabadhii ajiro markaana ninkii ajiro waxaa isku dayaa inuu gabadhiisa badbaasado isagoo markaas u adeegsanaya elektarigiisa waxa uuna markaan ajiro ku boodayaa ninkii hiiro ahaa isagoo markaas burburinaya waxaana gabi ahaanba burburiya ninkii hiiro ahaa isagoo markaas ka badbaasaday gabadhiisa markaana waa kala ninkii hiiro ahaa isagoo markaas ka hadlayay TV-ga waxa uuna badbaadiyay dhammaan magaaladii markaana familkiisa waxay noqdeen kuwa adeeca oo isaga ka dambeeya waxayna bilaabeen inay u adeegaan waxaana halkaasi ku dhammaaday filimkii waxaana lagu magacaabaa filimkani inuu Yoshiki isagoo markaas soo baxay sanadii 2018 maanta muuqaalkeena intaas ayuu ku eegyahay intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono sidaas iyo nabaadiino.